gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cidin injineer Faisal Cali Waraabe iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay buug laga diyaariyay Allaahu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxay halkaas isku weydaarsadeen hadallo kala duwan waxaana ka mid ah hadalladii ay isweydaarsadeen mas'uuliyiintani beesha dulbahante ururkoodii buu ahaa madaxweynihii Cali Khaliif koobii labaatankii qodobeen la galay anagu tixraacnaa heshiiskii maran jiray aan ku qabannay Cali labaad oo furfurnay oon afar wasiir uu kaahinkaas ka mid yahay kaahinkaas iyo aniga iyo ambaasidar cawil aan la qaadanay waxay soo taageen ina Koore iyo Baashe iyo Faratoon iyo intii ku jirtay ayaa istaagtay takana waxaan saxayaa Soomaaliland waa loo wadayahay shayaale madaxweyne riyaale waa madaxweynigu ugu cod ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliland xukuma 8 sanadood ayuu xukumiyay aniga iyo siiraayo mujaahidkiya yaa loo reer Hargeysa ah laba uu ka badiyay xagee ka dhici kartaa halkaas maantana way isku miisaamantayo madaxweyne ku xigeenkuna waa reer awdal rayisa baarlamaankuna waa reer laas caanood way simanta dhanka kale Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in laga rabo wasiir Saleeban Cali Koore inuu calanka Soomaaliland geeyo buu hadlay marka cid ka hor joogta maahe laakiin waxaa laga rabaa ina taleex iyo buu hoodle dayn calanka geysa laga rabaa oo footeeyaan baa laga rabaa qodobka aan anigu maanta ogahay ee aan idiin sheegaya afartii madaxweyne ee ugu dambeeyey saddex wasiirnimaan kula shaqeeyey siinayana anoo xildhibaan golaha wakiiladaaba kula shaqeeyey waxaad qiyaasi kartaan inaan dalkan xogogaal ka ahay ninbaa wuxuu arkaa saylac jooga oo boorama jooga oo laascaanood jooga cerigaaba jooga ayaa cabdiraxmaan cirayiyo ina biixi wuxuu yaqaanaa inay ilmaadeer yihiin yaa